wasiirka wasaaradda ammaanka ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Qayre ayaa waxa uu tafaasiil ka bixiyay halka uu marayo baaritaanka laamaha ammaanka ee dowlad goboleedkaasi ay ku sameynayaan dhowr ruux oo loo soo qabtay dilkii 17 bishan lagu geystay Jowhar wasiirkii beeraha Hirshabelle Cabdulqaadir Abuukar Karaani sidoo kalena ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi waxa magaalada Jowhar caasimadda gobolka Hirshabelle kooxa dagaalqabayaal ay ku toogteen marxuum Cabdulqaadir Karaani oo ahna xildhibaan sidoo kale ahna wasiirka beeraha oo muddo isbuuc ah hayay xilkaas marka dagaalqabayaasha arintaas ay sameeyeen waxa nasiib wanaag meesha islaamo falka uu ka dhacay gaaray hay'adaha amniga oo ugu horeeyaan ciidanka booliiska gobolka Hirshabelle saraakiisha uu sareeyay oo hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska gobolka Hirshabelle iyo taliyaha saldhigga howlgalka meeshaasi marka laga sameeyay baaritaanadii socday waxa lagu soo qabtay dad la tuhumayo in ay arrimahaasi yani ku lug leeyihiin ilaa iyo kudwaa 5 ruux ayaana soo qabtay marka baaritaanka wuu socdaa ilaa hadda aan kula hadlayna dadkaasi waxa ku socday wali haadihii qoseysay baaritaankooda ayaa gacanta ku hayo howshooda wilina wax faafayn dheeraad kama soo bixin dilka xildhibaan Cabdulqaadir Karaani loogu geystay Jowhar ayaa calaamad su'aal dul dhigay sida la isugu haleyn karo ammaanka caasimadda Hirshabelle oo dabayaaqada sanadkan la filayo in lagu qabto doorashadii hoggaanka sare ee dowlad goboleedkaasi iyo soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi laakiin wasiirka ammaanka ee Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in Jowhar ay ka mid tahay meelaha ugu amniga wanaagsan Soomaaliya marka laga reebo falkii dhawaan ka dhacay haddana ciidamada nabadgeliyadu ay si weyn u xaqiijinayaan ammaanka magaalada horta Jowhar waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ugu amniga fiican marka loo sii eego koonfurta Soomaaliya ognahay waayihii dambe inay falal amni darro aad u badan ay ka dhacayeen Hirshabelle waxay dhisantahay muddo ku dhow 4 sano 4 sano ma ka dhicin wax dil noocan oo kala qorshaysan oo howlgal yani dad ay dagaalqabayaal ay ku jiraan dad suubiyan ka dhicin marka waa nagu cusub yahay arintan magaalada ammaankeeda aad ayuu u sareeyaa meelaha laga soo galo bar control ah jiro oo dadka magaalada soo galaya gaadiidka soo galaba lagu baaro laguna weydiiyo halkay u socdaan iyo cidda admiinka ka ah falanqeeyaasha ka faallooda ammaanka Soomaaliya ayaa marka laga soo tago aragtida mas'uuliyiinta Hirshabelle qaba in 3 sano ee ugu dambeysay uu hoos u dhac ballaaran ka muuqanaya ammaanka maamulkaasi loona baahan yahay in lala yimaado istiraatiijiyad ka bedelan tan hadda lagu shaqeeyo sida uu qabo taliya ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdisalaan Yuusuf Guule Jowhar ciidamada jooga ama dawladda Soomaaliya aad ku amisoon ahaadeen diyaarada loogu daadguraya cuntada oo si toos ah loogu tagi karo xildhibaan ama qof hay'ad u shaqeeyana dhulka mar hore ka go'ay magaalo marka go'doonsan oo aan dhinaca beledweynaha looga imaan karin dhinaca xamarna laga tagi karin ma dareemi karo ammaanka la sheegayo waxa uu yahay marka magaalada dhexdeeda waa laga yaabaa xoogayo amniyan oo ka jiro oo aan hadda shabaab aan meel ka heesta la lahayn laakiin taasna waa wasiirka lagu dilay iska dhaaf qof kale marka mushkiladda jirtana waxay tahay dadkii mas'uuliyiinta Soomaalida ayagoo xaqiiqadii u jeeda oo qofkii shacabka ah uu dareemayo xanuunka iyo xumaanta iyo maarta xasaradda jirta ayuu leeyahay waxaan jiray wax kala jira laakiin Jowhar nabad amni kama jiro al-shabaabne meelaha ay isleeyahay way ku haminayaan inay shaqo ka qabtaan ay tahay haddaan ilaahay saqin xogtaanay inkastoo wasiirka wasaaradda ammaanka ee Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Qayre uu aaminsan yahay inay jiraan wax badan oo mudnaan u lahaa ammaanka in laga gaabiyay in wax laga qabto haddana ka wasaarad ahaan waxa uu tilmaamay inuusan yareyn dadaalka ay ku bixinayaan nabadgelyada Cabdicasiis oo aniga markaan arko mid wasaaradda wax badan ayaa xagga ammaanka tilaabooyin badan oo la taaban karo dad badan ee markhaati ogeyn ayaa hore loo qaaday waxa kamid ah in yani socodka wadooyinka qaar howlgallo badan laga sameeyay sidoo kale bar control oo yani aad u xaqiijiyo amniga wadooyinkaas isku xeera deegaanada tusaale ahaan caasimadda iyo degmada Balcad
marka wax badan oo laga gaabiyo weli u baahanay in qorshayaal badan laga yeelana waa iska jiraan maadaama xaaladda amni ee dalka oo dhan ay tahay mid aad khatarteeda u lah. Cabdisalaan Yuusuf Guuleed ayaa u soo jeediyay madaxda sare ee Hirshabelle in hanaanka hadda ay ku wajahayaan sugidda ammaanka ay wax badan ka bedelaan isla markaana ay qaataan doorka hogaamineed mas'uuliyiinta ugu sarreysa si loo biritaaro dadaalka dadka deegaanka ee ku wajahan nabadgelyada. haddii ay taasi dhacdo waxa uu aaminsan yahay in Jowhar lagu qaban karo doorasho ammaankeeda si weyn looga shaqeeyay. haddii wax laga bedelo qaabka hadda wuxuu shaqeynayaan waan aaminsanahay dadka deegaanku al-shabaab ma jecla waxaan maleynayaa dadkii ugu horreeyay aan arkayna ama kamidaba dadka qabiiladii la diriray al-shabaab macawisley nimankii la yiraahdo iyo dadka deegaankaas hoostaga Jowhar weeyaan qabiilka meesha degan waa dad aad dabaabku nacba dad in la dagaalaan diyaar u ah laakiin haddana qabiil kaliya lama diriri karo dawlad baa loo baahan yahay haddii marka dawladda soo ciidamada AMISOM way joogaan ciidamada Burundi oo aan maleynayaa inay sector 4 yihiin AMISOM meesha degan ciidan badan oo Soomaaliyeed uu joogaa laakiin waxay u baahan tahay leadership iyo hogaami u baahan tahay iyo cid mas'uuliyad iska saarta amniga haddii la helo waana amisana magaalada gudaheeda wax lagu qaban karo laakiin haddii sidan ku sii socoto iyo habacsanaantan oo madaxweyne Waarde uusan u muuqanin runtii ku baraarugsan hataa waxa jira madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaha baarlamaanka laftidoon maleynay wax weyn oo ka dhaxaynay oo maaragtay isqabsi siyaasadeed ama faham darro siyaasadeed dhexdooda maleynay inay ka jirto uma maleynayeen in soo tarleeyahay rajo weyn leedahay laakiin wax un baa laga qaban karaa haddii lagu baraarugo. inkastoo mas'uuliyiinta ammaanka ee Hirshabelle ay sheegayaan in wax badan ay ka bedelayaan xaaladda nabadgelyada deegaanka haddana waxay xaaladan ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ay wajahaysa marxalad kala guur ah oo